labadii toddobaad ee la soo dhaafay gobolka gedo ee kulmiye xuduuda labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya waxa ka tagnaa khilaaf gaaray gacanka hadalkaasi oo u dhaxeeyay mas'uuliyiinta maamulka gobolka gedo iyo taliska nise ee gobolkaas khilaafkan ayaa si gaar ah waxa uu dhaxeeyay gudoomiyaha gobolka gedo Axmed Buule Garaad iyo taliyaha nise ee gobolka gedo Bakaal Kooke warar ay heshay Shabeelle waxay xaqiijinayaan in labada mas'uul ay isku maandhaafeen lacagta canshuurta ah ee laga qaado shacabka ku nool degmooyinka gobolka gedo gudoomiyaha gobolka gedo Axmed Buule Garaad ayaa la sheegay inuu diiday in taliyaha nise ee gobolka gedo Bakaal Kooke uu soo farageliyo arrimaha gobolka marka laga hadlayo canshuurta taas oo keentay in labada dhinac ay si kala fogaadaan odayaasha dhaqanka gobolka gedo ayaa labadii maalin ee la soo dhaafay waxay dadaal xoogan ku bixiyeen in arrintan si hoos loo xaliyo balse kuma aysan guuleysan intaasii kadib ciidamo ka tirsan kuwa nisa oo ka amar qaata Bakaal Kooke ayaa la sheegay inay isku dayeen in ay la wareegaan xafiiska uu ku shaqeeyo gudoomiyaha gobolka gedo waxaana arrinkaasi diidmo kala horyimid ciidamada daacad u ah Axmed Buule Garaad khilaafkan oo taagnaa muddo ku siman shan maalin kadib waxa arrintan soo farageliyay ciidanka Itoobiya ee ku sugan gobolka gedo gaar ahaan ku wada jooga degmada Doolow kuwaas oo u yeeray labada dhinac ee khilaafku u dhaxeeyo si arrintan xal looga gaaro afar sargaal oo ka tirsan ciidanka Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow ayaa la sheegay inay u kala dab qaadayeen labada dhinac taas ugu dambeyn heshiis laga gaaray Shabeelle waxay heshay warqado cadeymo u ah qodobada lagu heshiiyay waxaana ugu mudan in la soo afjaro khilaafka labada nin isla markaana si degdeg ah loo wada shaqeeyo in si siman loo qaybsado ama looga heshiiyo lacagaha canshuurta ah ee ka soo xarooda gobolka gedo in amniga laga wada shaqeeyo isla markaana la isdhaafsado xogaha ammaan ee ku saabsan la dagaalanka waxa ay reer galbeedku ugu yeeraan argagixisada iyo qodobo kale xiriirka kala duwan oo aan la sameeyay dhinacyada isku maandhaafay gobolka gedo dhammaan kama aysan jawaabin wicitaanadeena si aan wax uga weydiino wararka ku saabsan in khilaaf u dhexdooda ka jiro iyo in saraakiil ka tirsan ciidanka Itoobiya ay u kala dabqaadeen heshiisna ay dhex dhigeen labada dhinac sidan oo kale maamulka Jubbaland ayaa tiro dhowr jeer ah waxa uu ku celceliyay in khilaafka u dhaxeeya mas'uuliyiinta maamulka gobolka gedo iyo taliska nisa uu saameyn ku yeesho xaaladda ammaan ee gobolka gedo Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo warbaahinta dhawaan la hadlay wuxuu sheegay in Jubbaland ay ka warqabto waxa ka soo kordhay gobolka gedo isagoo sheegay in mas'uuliyadda wixii halka ka dhaca ay qaadan doonaan cidda mas'uuliyadda sheegata oo uu ku tilmaamay inay yihiin mas'uuliyiinta maamulka gobolka gedo dadka u dhundaleela arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa walaac wax ay ka muujinayaan faragelinta dowladda Itoobiya ee ku aadan arrimaha gudaha maadaama xilligan ay u kala dabqaadayso mas'uuliyiinta maamulka gobolka gedo isla markaana gogol ay u fidinayso Khadar Cabdiraxiin Ibrahim Shabeelle TV Muqdisho